حفلتان ايا عيد ميد لغوسو دوينيي مدحوينها مامول قبلات كجبلان مدان احمد محمد اسلام احمد مدوبة يو وفدي وغامينيي او دالكان انجريس كواقعي بقل شركي لغو قبتي مقالة لندن يلو غهد ليي الرماها الصوماليا حفلتان ايا وحاس وقبان قابيي قدوميها جالية دا جبلان اي يوكي عبدالرشيد داهر احمد اسلامركان اوغا مهد عليي داتكي كسوقي بقلي حفلة داسي لنا عكلا وحا كسوقي بقلي دادويني آدو فرابضان او سيغو جري او ديال سياسيين اقوانيهان هوان ايا فنانين داتكي هالكاسي كهدلي ايا هدلدو دي وحا كميدها وحا سوى دوين ايا مدحوينها مهوها ماما قبلت كجبلان احمد محمد اسلام iyo wafiga oo hoggaaminayo waxaan halkan uga mahadnaqayaa caawa maamul goboleedyada halkan ku dhan Puntland Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo dhammaan wixii meesha jira TV-ga markaan ku hararo al-kalimatu tayyiba sadaqa la jiri oray fiican oo Soomaalinimo ah oo Soomaaliyo isugu timaado oo aan ku nasto baruki aan ka maglaa waa ku maadsantay madaxweyne midaa mudane madaxweyne marka hore soo dhawow ku soo dhawow London ku soo dhawow UK walaalkay madaxweyne Axmed Madobe wuxuu u guntaday in uu garab siiyo karaamadii Soomaaliya la soo celiyo in calankii Soomaaliya la soo celiyo sharafta la soo celiyo ii ogolaada inaan hambalyo bugaadin iyo taageero u soo jeediyo madaxweynaha Jubaland iyo xukuumadiisa ugu dambeyntii madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ugu baaqay jaaliyada Soomaaliyeed in ay caawiyaan dadkooda ku dhibaataysan gudaha dalka waxaan rabaa inaan ku faano halankeed wanaay dowlad goboleedyada Jubaland markii la sheego qoys lama xusayo dareenka qofka galaya waxa qof walba wuxuu garanayaa inuu isaga meel lagu matalayay tahay oo Soomaaliya waxaan jeclahay markaa inaan idin sheegno idinkuna ballan qaadna hadii la ilaahay xirinaan idin sameyno xafiis qurba joogta iyo jaariyadaha iyo xiriiriya oo wasaaradda oo shaqadiina qabata oo hawsha wax weyn ka tarta waan idin ballan qaadinaa sameynaa insha Allah waxaan idin kula dardaarmayaa annaga waxaan ku jiraa waa dhib waxaan ku jiraa waa culays waddanka aad ogtiin xaaladda ka jirta baan xasilinaynaa hanala yaabina waxyaalo badan oo akhtaa haday naga dhacdo nagu taageera wixii wanaaga dadkiina gudaha ku jirana waxaan isku dayaa inaad caawisaan guul baan idiin rajaynayaa jaaliyadda guddiga qabanqaabada kasoo qayb galayaasha kuwa magaalooyinka fulfur ka yimid kulligiina waan idinka wada mahadcelinayaa Yuusuf Garabay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada London.